فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي قسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إله سبحانه وتعالى ودارتي ووحو يري والعصر، عصر كيوان كدارتي أما وزمنك أما وصلاة عصر قيمها إليهن درتيت أيو إلهي أغطارتي سبحانه وتعالى. إن الإنسان لفي خسر، إنسان كدمانتيس خسارة إنو كجرو أيو إلهي كدارتي سبحانه وتعالى. إذا وحقيقة، إذا وطب إلهي سبحانه وتعالى: ومن أصدق من الله قيلا. أصدقوا قفكرم بلن أسنجرين aya hadana oo dhaar ku sii adkeeyay insaanku inuu qasaaray adduunku ku qasaaray aakhiro ku qasaaraya meel kasta uu taga khaasir waaye ilaa afar tilmaamood cidda laga helo ayuu ka istifnooday ilaahay kana reebay subxaanahu wa tacaala illa alladiina macnaha kuwii maahane aamanuu rumeeyey intii iimaan laga helay rabbi aamintay wixii in la rumeeyo ay waajibtay oo dhan rumeeyey kuwaas maahane illa alladiina aamanuu iimaan waa lagu badbaadaa iimaan jannadaa lagu helaa iimaan ilaahay baa kugu jeclaada iimaan khasaaradaa looga baxaa illa alladiina aamanuu oo wacamilu saalixaati camal wanaagsanna markaa la yimid camal fiicanna sameeyey macnaha camal wanaagsan ayay qabteen oo ay sameeyeen illa alladiina aamanuu wacamiluu saalixaat way dadaaleen oo camalkiisa ugu fiican ay markaa qabteen ta saddexaad watawaasaw bilxaqi xaqi isku dardaarmeen gobolkood ayaa gobolka kale u dardaarmay xaqay isku dardaarmeen watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri sabir kale isu dardaarmay waa afar sifo waa afar tilmaan waa afar khasla waa afar waxyaabood oo khasaarada looga badbaaday adduunka iyo aakhirada waa iimaan waa camal fiican waa xaqoo laisu dardaarmo waa sabirkoo laysku dardaarmo afartaa waxyaabood qofkii laga helo ee sameeya ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay ribx faa'iido qof helay wuxuuna rajaynayaa tijaara lan tabuur aan lagu halaag sameynin ilaa xaqa waxaan ka baryanaa inuu afartaa waxyaabood na waafajiyo wabillaahi tawfiiq wallaahu subxaanahu watacaala aclam. baaraka allahu fiik sheekh alfaadil sheekh xasan ibraahim ciise ilaahay subxaanahu watacaala haku barakeeyo. haddaan bilaabo marka su-aalaha iyo talooyinka walaalaha isoo dirsadeen, waxaan ku bilaabayaa su-aashan xajka ku saabsan, maadaama uu xajkiina soo dhow yahay. walaalka ama walaalasha soo dirsaday waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, haddii deyn la igu leeyahay xaj ma aadi karaa anoo deynta bixin? hadduu qofka deynta igu lahaana ifasaxo ma aadi karaa hadaysan laadu qofkii fasaxana ma aadi karaa? falitafadal mashkuuran sheekhana. bismi illaahi raxmaani raxiim. qofka deynta lagu leeyahay
قفك دينت لغولي يا هي حج ما آذي كرو حج ما آذي كرو وايو قفك حجك آذي وإنو أهذا قف نظيف أه وحنا أن لغولهين علمي بحي ليهين دين لغو بحي كراجرته كو قف كدين تا اسكالة هدو كو فصحو و اسكا اد كو يراه دو واد اذي كرتا لكن سو كاغا ما فيعنا ادو دين تا اذي اسكا قودا هدي واح كو صو هران كو حجيا هديس واح سكو هرين واح كال انت دراستو هدو قام طم لغو قو لهين اند ادو وكو مدى لاباد وحيليهين دينتو انكستو صومالي دين تيدو ايسان وافق سنين ديمه الدين تأمرتي هدي دين تأجل اي تهي يا ايها الذين امنوا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى فاكتبوه قرأ ليري انا ما نقال اذر مياها كندر اي ديمي هو وسكا صوت حيا وحا اي ديمي انت هو انا كساسو حالة دين لكن انكسو انس امين اي ونكس انتهي هذانا وحلا تلماما يا أولا ليه هاي قفكا مركا لابو قفوت إيه كلا وحدين سنين هلا قرأ فاكتبوه إيه إذا دين إلى أجل مسمى فاكتبوه ولي إلى أجل مسمى مثلا وحدين تقاضتي بشي رمضان أفرتن إيش أفرتيدي وحديب لغو يري بشي حاج كلابو بلوت كدب محرم بشي سفر قف كاس ما هو بيحي كان هذه ليهين ووقت يسي لما قارن ودين تبيحين لها سين قطبة إن قفك أو كبح الدين لآن أصلا وحب الله قول لهين عيالك وحو أضافك رأو أضافه من استطاع إليه سبيلا تاسا مركع كفي عن كان وناكسا إن شاء الله تعالى نعم بارك الله فيك شيخ الفاضل إلهي سبحانه وتعالى أكبرك يا سؤال شكو حكتا واسدة السلام عليكم شيخ وحان ربا سؤال كويديو وحا إقابونين وحو جوغا سوماليا أنا وحان جوغا يوروب مدوسة دحسنة وحان هايستا نيجاتيف أساقا وان اسكو دعسنة هاي منا إصوعو مركا آنوعنا هذا الفي عنا إله اللايو وانا إيجدي ذي إنو إفورو وان سلعي بلاد هاي مركا امانا قرسان كري وا ايقا دي ذي فورين مانا ايبيلو مركا ما اسكفا سخي كارا قف كاسو كلاي محاد يقول التالي لهيد فضل شيخنا بسم الله الرحمن الرحيم كاقنا شها ايكا لفوقا شها لابد قفوت اسقبتا لبا دنبا كجرا كو مركا ليس قرسان ايو ملقا فكير ايو waku raba waku jeclahay waxa ku booda hadoona dibkaana imaanay mal isku sabraayo asagina sabri adkaysi malaha idi dulqaad malaha hatta hadii la kala maqan yahay oo is qanciyo qowlun macruuf way wanaagsan tahay kow marka ugu horeeyso dadka waxaan kula dardaarmi lahaa hadaan adkaysi iyo sabr adag la lahayn isku meel in lagu noolaado isku meel in lagu noolaado washiiga ugu fiican uguna wa haday dhici karin laba mid in la isdhaafo ama in muddo la isku qabsado gabadhii waa maqan wiilkii ayaa jooga wiilkii ayaa maqan gabadhii waa joogtaa qadiyadaada qadiyad adag waaye waxaan dumarka ah wax badan in laga maqnaado xataa ma ku wanaagsana dhib baa imaanaya mushkil baa imaanaya xumaan baa imaan karta ilaah ma qadare gabar inta loo yimid lagu ama eed inta baxda ninka u yimid waxyaabo nagu cusub waa naagtaas oo baxaysa hadda ninkii uu imaanay saddex bilo la joogay oo noqon haddana waa imaanaya soo dhalay ma ahaan jirin xataa soomaali saan ma ahaan jirin ninka bixi jiro naagta u tegi jiro ninkii afrika uu jooga soomaaliya uu jooga
يربي جرتا فصحى سو قادنا لبا مر سدح مر مركي تيمادو واسك دمرو لبا فيلا استابنيس هرت حيله تلو ادماني هرت شلي ما فكريني marka waxa hayn yahay walaalayaal waxa marka ugu horeys in laga fikiro koob arinta gabadha hadaan soo noqono waa dhibaato horta fasax wax la dhaho ma jiro fasax wax la dhaho ma jiro sababtu xitaa fasax waxa la fasaxaa ninkii la waayo ayaa la fasaxaa waxa la isku waxa lagu kala tagaa dhowr hab ninka oo naagta naca iskana fura naagta oo ninka nacda oo qulci samaysa inta lacag bixiso madaxeeda furata iyo nin la waayey oo la fasaxo ninka wuu joogaa ma fasax maayo axwaal kale iyo si kale wax looga dhameeyo maahane marka waxaa talada ugu fiican oo kugu dhow ah in inta aada lacag siiso madaxaaga aada ka iibsato sida ugu fiican hadduu raganimo muujiyo uu dhaho walaale intaasaan isla joognay waxna makaa rabo xaalad noocaasoo kale ah saaso ah furana way kasii fiicnaan lahayd marka saa bal isku day insha allah talada ku fiiri wuxuu ku dhahaya fiiri hadduu kaa diidan bal nagu soo noqo ra'yi iyo talo kale iyo anagoo diinta u kaashanayna ayaan samayn doonaa haddii rabbi subxaanahu wa tacaala waalidkana ha lala socodsiiyo si ay iyaguna wax uga qabtaan insha allahu tacaala nacam بارك الله فيك شيخ الفاضل إلهي سبحانه وتعالى أكبرك أن سؤالاً أما طلبة أنك حكته أن قبل أن طلبة أي كاربتا شيخنا وحي الله هاي أني أبهي يا سحن مرك سؤالش أما طلبة ذو أصيدة وحي الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ إيوي دي سؤالشان أن شيخ وحان روا إن نكون ولاده ودن كله أو إيقفق وحان إراع أيو ولالكي أو محرم إي نقون أيو لكن وإيقو صلابنا يا ولالكي markaan wadankaas tago jidka un buu ila marayaa walaalkay laakiin aabe baa wuxuu leeyahay muxram la'aan ma noolaan kartid ama nin ii keenso ama aniga ila joog wuxuuna soo daliilsanayaa xadiidkii nabiga sallallahu calayhi wasallam gabar yeysan bixin muxram la'aan aniguna waxaan dhahay safar buu ka hadlayaa xadiisku ee meeshaan ku noolaanaya kama hadlay marka sheekhow aabe iyo aniga yaa saxan bay leedahay gabadhan falitawadul mashkuuran بسم الله الرحمن الرحيم أبها با صحن والدك ما بقل ده ما بق قلت كي سنوا صح صحي سنوا صح محان أولا يا هاي محان سأودها وحان سأودها يا هرت والد ما تغانين حشمت ده والدك والله قف كان سؤال شوته حشمت ده والدك دو بي أقوني لها ما أصلاً بين أني آد بهي يا سحن مجيري جيري والدك أدي ألو أسكو قبصان كرتان دين تساني قبطة إساني قبطة ما قبطة وأفهمي كرا شيخ وأتقي كرتان حاكم وأتقي كرتين أني أبا سأسكو هي السنة والدك لا دح دحادين كرا حق الدين تا دنبكو مسكونا تاس حتى كهر ayaa xilligii nebiga nin baa wuxuu rabay inuu sadaqo dhiibo sadaqadii wuxuu isiri nin masaajidka joogoo mudan sii masaajidku soo galay qof uu siiya imaan waayey wuu iska qararsanaa nin qur-aan ku akhrisana masaajidku u dhiibo wuxuu yidhi maskiin hadduu yimaado sii lacagtaan wuuna iska soo baxay ninkii wiilkii uu dhalay baa masaajid ka yimid waa la soo sii uu soo qaatay inuu eeb farxad odaga ula yimid alla lacagtaanaan soo hel wallaahi maa iyaaka aragta buu adi maba kula rabinba yani waa lay soo siiya maya nebiga iskula tageen sal allau alayhi wasalam arrintii bay u sheegeen caasinimo ma aha laka maa nawayta yaa yaziid walaka maa aqadta yaa macni buu dhahay nebiga yaziidow maxaa niyeysatay sadaqo faraa kala bax qofki rabaa qaato maxaad qaadatay macni lacag qaado arrinta haddii saa noqoto waa gooni gabar aabaheed la nool oo dhahaysa meel fogaan ku noolaana maxay rabtaa walaalayaal ii sheega bal intay ku noolaane
nina i guursaday oo i watay waa macquul sida aaba u sheegayo waxays waa in lagu wataa walaalkaa maxram buu kuu noqday diyaaradu ku kula raacay meel buu ku geeyey waa kaa soo tegey maxaan kaa ognahay anaga waxaa samaynaysid jaamacad baan u baxay waxbaan soo baranayaa hadhow markaan waxbarashada dhameeyan aab walaalkii ha ii yimaado taaliftigeeda ayadoon wanaagsanayn haddana waa daw macquul ah waxbaan soo baranayaa ganacsi baan u socdaa laakiin meel kalean ku noolaana maxaa ugu noolaanaya meesha kale meesha kale maa lagaa dhalay ma jirto gurigaana lagaa dhalay gurigaagana joogaysaa hadaa rabti inaad baxad nin keenso ha ku wato hal qof oo kaa daba imaanaya ma jiro aaba hadduu hadlana waa qalad buu ku jiraa gabarteeda ma la wadanaayo ninna waa siinaa laga yeeli maayo laakiin aabaha waa saxsan yahay gurigaagaadna joogaysaa haddaadan dan u bixaynin ilaa ninkaasoo doonto oo dibadda degan oo markaa ku wata insha allahu tacaala saasay xaaladda noqonaysaa wabilaahi tawfiiq wallahu aclam baraka allahu fiik sheekh lfaadil ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo walaalaha qol ku jira su-aalaha waxaad igu soo dirsan kartaan aniga ama waxaad gelaysaan websiteka meesha websiteka ku dirsanaysaan laakiin waxaad kaloo ogaanaysaan walaalo badan baa idinka horeeyaan oo meeshaan aniga su-aalo dhowr su-aalooyin baa hayaa laakiin barnaamijkana wuxuu baxaa maalin walbo oo caawa oo kale ah website-ka somali islamic dot net haddaad gashid meel su-aalaha lagu dirsado buu leeyahay xagga ku tirsada xaggaas anina waa arki karaa haddaad rabtina ani waa iisoo dirsan kartaa laakiin ogow aniga safka gadaal baan kaaga darayaa uun insha allah sheekhna faadil su-aasha ku xigta waa gabar gabadhan waxay leedahay asalaamu calaykum waa idin salaamay salaam kadib waxaan rabaa inaan ogaado meherka cafis ma galaa mise waa waajib in qofka bixiyo marka waxay leedahay gabadhan haddii aniga aan rabin inaan ka qaato meherka oo rabo inaan u cafiyo ma cafin karaa mise waa qasab ilaah uga dhigay oo cafis ma galo fadal sheekhana bismi illahi raxmaani raxiim meherka cafis waa galaa yaase cafin karaa gabadha iskalahayd waa waajib in la bixiyo waa qasab dumarka ragga lagu leeyahay meherka inay bixiyaan gabdhaha waxa adduunka ay hanti ka fiirsadaan waa meherkooda wax ka macaan badan ma leh waa farjigeeday ku xalaalaysatay laakiin soomaalideena meher ma bixino runta haddii laysku sheego bin dambaaba la rooroon yahayo saddexdoo iyo afartoo wax dhiibdhiibta waa jiraan laakiin hooyooyin badan oo wax dhalay oo dhulka hoostiisa galay meherna aan la siinin baa jiraa 2 baa laga dhali jiray 3 baa laga dhali jiray gabar islaam baa 20 cunug dhashay weligeedna meher aan la siinin way iska jirtay taa wa aatu nisaa saduqaatihina nixla dumarka sii meherkooda asagoo waajib ah buu dhahay ilah subxaana watacaala wa aatu nisaa saduqaatihina nixla waa waajib macnaha fain qibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu haniian mari'a hadday wax ku cafisana cun buu dhahay ilah subxaana watacaala laakiin shuruud baa ku xiran kow inaadan dhihin ii cafi haddii kale waa kufura iafi haddii kale saanaan ku yeela hanjabaad inaysan jirin fain tibna lakum can shay-in minhu nafsan buu dhaha ilah subxaana watacaala waa in gabadha dardeeda ay soo go-daa waa inay kula gaclootaa waa inaad ka keensataa nin qamarji aho gabadhana aan u naxariisanaynino baahina ku dila ayaa beer u cafinaay yaa ku cafinaay ma jirto halka isoo dhiglay ku leedahay laakiin markay naxariiskaa aragto adiga oo meherkii lagugu leeyahay haddana sida loo joogo ho kistan faraanti oo dahab kusoo gadabal ho kan katiinadoo yar soo gadabal ho kan dhegdhegahoo yariisoo gurgujoog oo hadhow isku kay qurxi soo gadabal beri horey ka cafina laakiin maba lagaa haayo jukeysa ugu sii daraysaa dil baahya ugu sii dartay caybad ugu sii dartay marka qofka labada qofood mar allaala markii ay iscafinayaan
galgacaltooyo ay jirto. Marka taasaa qofku cafinaa. Kow, qabiil waxaa jira aaminsanba inay meher dhiibin, soomaalida kamid yihiin, wuxuu aaminsan yahayba inay ayagu meher bixinin. Hiya bint naas, dad baa dhalay gabadhan, maaha gabadhiina. Waa inaad ogaataa waxa aad ku banaysanayso farjigeeda inuu ilaahay kelimadiisa yahay iyo meherkaas. ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum min bacdi alfariida, korkiina dembi ma aha waxaad isaga raali noqotaan markii meerka la qadara kadib. meequu ahaa? $1,000 buu ahaa. kunkiiba waan kuu dhaafay walaalo, gabar gob ah waay. $500 aan kuu dhaafay, shan isii, waa macquul? kulli waa kuu dhaafay. way ku dhihi kartaa gabadha limada ah, caawa, adoonan meherkayga isiinin, ka deg sariirta. saas ma iisoo fiirin kartid. yaa idinku diri ragayahe, haddaad isaga baahan tahay dhib male, waa isaga cafin kartaa. laakiin caawa, saasaa aniga iri, in caaba ragga marka u tagtaan kulli hay meerka inta soo dhiga, haddii kale ka deg sariirta yaa la dhihin insha allah. yahay marka waxaan rabaa inaan ogaano meherka inuu cafis maayo haddaan gabadha la qasbin loona hanjabin, ayna ka timaada nafsadeeda xaggeeda insha allahu tacaala. nacam. baarak allahu fiik sheekh alfaadil, ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. su-aashan ka xigtana gabadhan waxay ka hadlaysaa iskuulkeeda, waxay leedahay asalaamu calaykum dhammaantiin. su-aasheeda waxa weeyaan macalimada iskuulka oo gaalo ah ma ku hadiyeyn karaa catar, maadaama annaga haddaan nahay dumar ay leedahay catarka banaanka aan ula bixi karin, laakiin haddii aan catarka u hadiyeeyo macalimada oo dabcan dumar ah, kolay banaanka ayay ula baxaysaa iyadoo marsan, marka ma dembi ayaa iga soo gaaraya bay leedahay sheekhan faadil. fadl sheekhana. bismi illaahi raxmaan raxiim. macalimada gaalada ah hadiyadeeda maxaa kuu geeyay marka hore? catarka inkasta oo mamnuuc uu ka yahay dumarka, gabadhan kaafirada ahna hadday marsati haddaysan marsan isku mid uu yahay haddana ka daa. waa midda labaad. gaalada maxaa loo qaban karaa? shayga daruuriga ah, shayga lagama maarmaanka noqday. catar lagama maarmaan ma aha in la siiyo. matalan, tusaale, qofkan waa gaal, matalan tusaale, qofkan waa gabar gaala ah, meelaha joogno oo kale gabdhaha gaalada ah guryaha gobolka mid way ka shaqeeyaan, soomaalida guryahooda way ka shaqeeyaan. waa ramadaan matal, waa soon, subaxii way kuu timid, gurigay kuu tirtirtay, qashinkii wixii kaa nadiifisay, wixii bay kuu hagaajisay. soon maa leedahay? cunto dhan sii hay, waa maya. way hadday soonta xataa ajir ma leh. in raashin la siiyo daruuri bay noqonaysaa. way kuu shaqaynaysay, howl bay kuu qabanaysay, waxbay kuu samaysay. soonkeedii ma soomi karto ilaan towxiidkii iyo salaadii yaa ka horeeya. xaalada noocaas waa kaa, waa daris oo way dhibaataysan tahay. ma haysato quraac, quraac hadiyad baad ugeysay ood siisay. wax kasta oo beer qoyan leh wanaag aad u samaysaan ajir baad ku leedihiin. ama aw barfuun iyo aw catarow maxaa tahay adi? ma jirto. marka waxyaabaha noocaas oo kale ah aada ha looga fiirsado. istustus iyo waa kana barfuunkaanan haystaa iyo kan carfaayan anagu nahay iyo wax noocaas oo kale inay noqoto ma ahee wax daruuri markaa ma noqonayo. marka haddaad wax siinayso bal wax kale oo waxaa kulli an waxaba ila wanaagsanba
إن أحب الله سينين بقى متو أسمع أقول وضع هذا البائدين صعدة دينا إسلام كاد وعدين إيساء وحبات وغشيك تاي وفيري ولا ليال دينا إسلام نمضى توحيدك خفك ويسود واتي ويأرياق ذي ويجعل يستطى إسلام نمضى لكن ولي مسوى قليل والمؤلفة قلوبه هدي سي وحكا لقطها سود وي اما سمركا غهر اجدد هذا اي اساس اهبا مركا حالكو صح هذا عطر عطر ايو كان ساير ايو وحن قيمة لها وحفائدة ما لها خوفك حترا هيا وحن انفع هيا مركا هدي اسيسا لك يا بريو حتى ان اتلاح الاسلام لماذا انقاضنا هذا سمين اسا عطر رايو حامي وحن اعكرت اني مرسطي ترى هذا وحن نوكيني سفيري يقشنك مركا وخطورتك مرك إلهي إذن كيس وإسكفي عن تهي قال هذا إلا سود ويهيو وحفي عن الله موجيو وحياه امتقانا نحريس وحسين تلفتي قيدا لكن أنا وحا نقانا إسلا قصل إيو معنى ما ديو لسكو أكسوي رأيو معنى ما ديو امتقانا قاعد أساس كاقا هاي ستا إيو أضو قبح وديب هاي إيو والله عيب إيو حي مركا الله مدى إن شاء الله مركا أساسا من إلهي إذن كي نعم بارك الله فيك شيخ الفاضل شيخ حسن إبراهيم عيسى إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسنات لك وصاره سؤال شنكو حكتو وسؤال مردو ليس ودرسد لكن وسؤال أبو في عن طبعا ونهور مرين دونا السلام عليكم ولا شان شيخ الفاضل وحكوي دين ساو حلاد هاي وحان هايستا عرور وحان ربائيني تكذان صلاة وقت جادنا أوفو قادة يعني صلاة وقت جادة تكذو أوفو قادة أيغانا وحي آذيان سكول oo salaada maghrib waxay soo galeysaa 10ka habeenimo marka ma dhihi kara maghrib ka tukada salaada ciishana ku dara kadib iska seexda annu xilada carurteeda waxay jiraan 10 iyo 8 sano fadal sheekhana marka xilada carurta ma dhihi kara maghribkii ciishinta isku tukataan seexda aan carurtana waxay jiraan 10 jir iyo 8 sano fadal sheekhana bismillaahir rahmaan rahiim ma yahdeen walaal بر هذا سان برتو ساسون بيكو سعنايا تربيضة عيالك انت يريريهين سيدا لغو أبابيو أيين نخضان مركا سيسان تا أدعين وإلاد برتا نبيك إنو يري الصلاة على وقتها الصلاة هي على وقتها اسكو الدرا واسكو الدرين هذا واسكو درين اسكو در اون بي اسو كو سونا يان هدانا مركا خيلي سا عيدين كرتيد سا او بي قامين كرتيد سا او توسين كرتيد حالها سو دمركا او سمي ان شاء الله اللهم ان نقط ايضا مغرب انت تك اقصى اسيحسد ايش انك سو مغرب الله سيحد مغرب عشون لتكن ان لا سيحد اي كراهيه تهي هدانا حل بحل با داما او مركا هدانا عشيه لو توسيو هذا اسكو ودن كيني كرتيد waa intaas waxaa loo sameynaya waa iskuulka sababtiisa salaadu ma iskuulku kaliidataa marka salaada iskuulka kaliidata ka hooseeya kulli way u badan yihiin marka waqtiyada salaadaha isu dhawaadaan ama salaadu waxay dhaqso soo gelayso in ardada ama dadka agtiina degan ay arintaas sameeyaan waa salaad la ihaaneeyay iskuul oo kor loo qaaday نقلس قفكو دا اسكول كان ربعنا ديبو ديكتو صلاة دا ربعنا وقت جيدة هجاجي ميا ورسمال اول ما يحاسب او ليس كحسا وما لنت قيامه وغور يسوى صلاة مركز سهل لدذال ان شاء الله تعالى مر مر اون هدي نقطه مر مر اون هدي لغا فير سوايا او عيالكي اما قفكي وينا ديب وين انو لكل ما هيو اي نقطه ما هنا إلا وقتك على قبح إسكول سبب تيسا صلاة الله وحيا هل يسوق در أيضا صفر لأهين لبك ذي مركا الليذا إن شاء الله تعالى الله نوضع في صلاة الله نو إلى لي لب نبا هيس نجا هيستا حق صلاة قاسة حقينا مركا الله في ريو نعم بارك الله فيك شيخ الفاضل إلهي سبحانه وتعالى كبركي شيخ ولال كان نوحو ليه هاي السلام عليكم شيخ ننك هدي حاسكي سأي اسكو ديدو
malaa'igta inay lacanadeyso ka waran ninka haduu asaga isku diido xaaskiisa asna malaa'igta ma lacanade sheekh xayaaka allah noo faa'iiday buu yiri fadal sheekhana بسم الله الرحمن الرحيم جور عجيب بدن بس ايش سوي دي سبا ان شاء الله جور عيل هاي ما لا يا هاي اسكت هاي سبا اوكي ورم وحديثك حوت الماما يا ننكا هدي نكتي سو يرتو على فراشه وكناية جماعة nafteeda u baahday way diiday waxaa ku jira meesha uu baryo asagoo u caraysan wahuwa ghadbaanu calayha asagoo korkeeda ciil u qabaa uu baryo malaa'igta canadaysa ilaa ay ka waabariisato riwaayadaha qaarkood ilaa ay ka raali geliso lama dhihin naagta haddii ninkeeda u yeerato marka fuqahada qaar waxay leeyihiin ayadu kuma jirto ninka keligiisaa la sheegay walaalayaal ninka keligiis sababta loo sheegay ayaa la isweydiiyey qole waxay dhaheen gabdhaha dumarka ilaahay wuxuu ku khalqay ku jabbalay waxay tahay xishood akhar maa yujid qala maa yujid waa in la helo naag nin u yeeranaysa wayirta sax soo maa inay ku dhahda kaale waa ku rabaaya inkastoo kuwa oo qarnigan ama sanadahan soo baxay ay cajiib leeyihiin fartay kugu waceysaa baa la yiri xaaj caawa laguu baahay waxyaa badan noocaas iska jira marka laakiin aktharka marka la fiiriyo inta ugu badan waxa wax u yeerta waa ninka si kastay kuu rabto waa laga yaabaa agshino iyo waxyaaba oo mathalaad iyo waxyaaba inay bixiso lugta inay jugjugjug qof inay isaga kaa dhigto oo soo gadoobaaya jeeg ay ku siisa iyo waa iska macquul sarbeeb runtiis sarbeebta laftigeeda afka kasoo bixin mayso inay caawa kuul marsata iyo inay barfuun iska marsata iyo naag barfuun marsatay way iska marsan kartaa inay ku rabto in kale sida ku ogaan kartaa adi kuma ogaan kartid marka waxyaaba way dhici kartaa dareemaad ah inay bixiso waa kow midda labaad haddii xataa ay ku dhahdo kaalay ay iska dhacdo oo a dhahda may abay caawa ma wax ma samayn karo ama hurda ay hayso ama shaqadan kusoo daahay makaa caroonayso sida ninkoo kale ma aha way akhlaaq wacan yihiin dumarka dhankaas marka la fiiriyo xaajigan laakiin fiq waaba xanaaqayba maxau xanaaqaya walaashaa wa xadiidka waxaa laga qaadanayaa haddii ninka uu naagtiisa u yeerto haddana ay diido laba soo maaha uu baryo asagoo caraysan hadduu baryo asagoon u caraysnayn oo dha walaal dhib ma la iska seexo ma la lacanadaayo waa bishardi cala inuu ku jiifto marka camaloo waaynine haddii loo diido waaba kanfurkuu taagaaba way xanuunsan kartaa gabadha cabada diyaar makuu aha dhici karta ma intaa iska waayahay dhahdid saayeeshid sida ayadoo kale taana markaa way jirtaa marka waxyaaba badan oo dumarka ayaga aysan ugu jirin ayaa jirta oo macnaha la samayn karaa marka saa darteed ragga ayay qaas ku tahay saa markaa waa la yiraahdaa walow aydan laftigeeda haddii ay u yeerato inuu ajiibo ay markaa fiican tahay ay markaa fiican tahay teeda kale waxay kaloo leeyihiin ninka haddii naagta uu u baahdo habeenkaas qasab waa inuu helaa ha xanuunsanaato ha murugsanaato wax kasta ha qabto waa inuu helaa
laakiin naagta hadday ninkeeda u yeerato maba diidaya maba diidaya sabarka orda waxaa reesaamay leeyahay marka saas darteed baa loo kala qaadaa insha allahu tacaala. Marka ragga kuma jiraan, saasaan dhihi lahaa ani ahaan, waase fiican tahay haddii ay u yeerato inuu isagana ajiibo insha allah. Wabillahi tawfiiq. بارك الله فيك شيخ الفاضل إلى سبحانه وتعالى كبرك يا شيخ الفاضل. لبدا سؤال واسكو كراعنيا سؤال شكو هذا حل هذا هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ اعتكاف كما سمين كرا حلي عن رمضان كأهين وقت إن لأج أيو قفك اعتكاف سمين كرا وقت إن تال لأج بوقفك اعتكاف كسمين كرا قفك اعتكاف كما لنتي كليا يعني قفك اعتكافka sameenaya ma sameen kara maalintii kaliya habeenkiina uu gurigiisa u hurdo tago anka saddexdaas way soo raacisay اعتكافka xilli aan ramadaanka in ma sameen kara iyo waqti intee la eg intii maalintii اعتكاف lagu sameeyana habeenkii guriga mar iska aadi kara bay weydiinaya ma su'aalaha walaalka qofkii soo qorsaday fadal sheekhana اعتكافka wala sameen kara aydan ramadaan ahayn nebigu waxaa ka sugan inuu toban dambe mar uusan ictikaafin ee shawaal uu ka dhigtay ictikaafkiisii sababtoo ah teen uu samaystay masaajidka soo uu ictikaaf caashaa timid mid kale samaysata zeynabaa timid mid kale samaysata maaga marka laisla qaba dhib badayn mogta maymuna timid ku kale samaysata war maxaa waayo dhahay waxaa rasuulka kan waa kii Zeynab kan waa kii Caish kan waa kii wa kulli ka fujiyo dhahay fujiya alafu fujiye waaba ka fariistayba ahe uu ka fariistay markaasuu haddana ictikaafay shawaal rasuulka sallallahu alayhi wasallam say noqota ictikaaf waxaa yiraahdaa waa xabsi nafsada aad ku xabisto masaajidka bisifa cibaada adigoo sameynaya niyana aad la imaanaysid waxaad niyeysanaysaan aad ictikaafayso marka taas waa kaasa. Midda labaad waqtiga idiga aad doonto hadda caawa haddaan maqrib tukado oo aan intan masaajidka iska fadhiisto ictikaaf aan niyeysto ilaa cishaa'iga ictikaafka ajirkiisa waa leeyahay. Muxaadaraa jirta masaajidka waa fadhiistay mu'tamarkii baa la joogaa masaajidku waa iska galnaa iska fadhiisanaa fadhigaas aad fadhiisaa waxaad ka dhigi kartaa ictikaaf ajirkiisana aad ku helaysaa taana waa la samayn karaa waqtiga waa inta aadi doontid intaan maalintii iska soo iska ictikaafi habeenkii guriga isaga hoydo labaa loo qaybinayaa ramadaanka tobanka dambe iyo waqtiyada kale waqtiga waa samayn kartaa ramadaanka tobanka dambe laftigiis waad samayn kartaa oo intaad fadhiisa ajirkeeda kuu socda intaad baxdayna wuu kaa bura ictikaafka laakiin waxa habeenkii masaajidka loogu ictikaafa habeen iyo maalin maxay tahay waxay tahay qofka inuu helo leylatul qadriga marka habeenka hadaa guriga tagto aada seexato leylatul qadri maalina ma jirto wuu ku dhaafayaa sabo ma aha laakiin qofku waa samayn karaa inuu maalintiina ictikaafo habeenkiina uu gurigiisa markaa u hooydo insha allah. Nacam. بارك الله فيك شيخ الفاضل إلهي سبحانه وتعالى كبرك أن سؤال شكو حكتا أن واسيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن شيخ إيوي دي صلاة الضحى سورة الشمس إيه سورة الضحى إن لقد تكدو ميا رسولك كسقناتي مسجر أن شيخ سورة دو أي تهاي سنة إن لقد تكدو صلاة الضحى دا. صلاة الضحى سورة الشمس سورة الضحى إن لقد تكلم يا رسول صلى الله عليه وسلم كسكناتي مس جيران شيخ سورة أي تهاي سنة إن لقد تكذو صلاة الضحى فضل شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم ضحى إيو ضحى إيو ضحى إيو ثلاثة ضحى لأسكو كي كان ما أنا وح نبي صلى الله عليه وسلم سيقاس أما سورة الضحى كو أخري أويري مجرتو ماشي أتنطاتكو أخرين كرتها قل هو اللي قل الكافرون صبح اسمه على تاج والضحى لفتي جيدا مركة قوال كمتة وأخر سن كرتا لكن ما أها وحجرة أو سوغن سورة ضحى لا المركة اللي هو أخرية
والضحى واسيد هذا أنت المانية مجا عيو الضحى دي إيه سورة الضحى إيه أم بالسكو أدي أمرك على سكو كيكيني ما نوح علاقة إلى لا ذا هاي مجرتو هذا دانتو آخرين كرتا ما أنت قدام بو شمس آخر ما أنت بحك تلاتة على الإنسان ما أنت بحك سورة البقرة بلوغير ما أنت كنت آية الكرسي ساس مركا سميني سان إن شاء الله تعالى نعم بارك الله فيك شيخ الفاضل ان سؤالك حقيقه حان املنا ان هاب اللايف كتاب سنت لكن ما هو لكن كو اخرنا يا ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شيخ وان اذن سلام يا شيخ يا اديغبا ان وحان حبين كاهي شركه سو صارته علاب اي كميت هي عنوين اما شراب لعبايو وحان اوغلي عافيمات يا نفقه يا وحتر لا ايغو شيغي وانا كهلي وح بدن وعافيمات كاه waxaan u gudbiyay dad kale si ay faa'iidada aan ka helay ayaguna uga helaan waxaaba isdahay ajar ayaaba ka helaysa qof xanuunsan oo ku caafimaaday ama nafaqo ka helay ama qof caafimaadkiisa ilaalsanaya laakiin waxay leedahay mas'uuliyad walaal ka soo dirsaday laakiin qofku markuu dad keeno wuxuu si helayaa abaalmarin lacag ah macaamiishaaduna markastay si badatana lacagtaadu way sii badanay marka lacagtaas aniga aan si helaylayo halaal ma ii noqonaysaa sheekh aniga shaqadan shaqeystay waa un dadka aan u sheego faa'iidada ay leedahay alaabtan intaas waa su'aasha sheekh Fadil marka alaabtan markuu qofka ka faa'iido qofka la duu keeno xogaa baa la siinayaa xogaagaas markii la siiyo qofkaas kala duu qofka la sii keeno asagana waxba uu ka helaya aan sidaas u fahmin fadal sheekhana بسم الله الرحمن الرحيم حيابا حيابا أمبريها المقلني كمتاي قف عقوليه واشاقيا شركان شاقك هلي وحيابا إلا يابك بدو حوال عيليهين شركان شاقك هلي هاي بيش محلو سينا ما يدادا سوء أرورينا دادا كينا إيه دلال لي بتهاي بي دلال كوريا دكا توتو سبارك كاتو حبا شركان هلايو كان وهي هذيك زعلي صدر لاك التاسع الا حد حيت فهمي لا انا هي دتك سؤاشه نوع عن اهوته اي سيد اي وحو ويدينيان اي هبك وحو شيغيان حد تا السؤال ها كو جيرا شركه اي وحان او غلي حالد نوع سو كان اه عافيمات نوع كهلي قف قدو استو اسبيتال تاغو داو لو سو قرو كو عافيمات دتك دا مو تاغ ها تاودا سا سوق انتو قالوا تذكر مو واضح انه صنع تذكر مو واضح جيرانا تهذا كذا مرك ادلي هذا شنقف مركان كينو على عقل يسينا حدا كيني ويسك ورنا هيري شنو ملوك سينا هيري مد مالي ويدينا اما حافة اذا دادك ما بعد بحضا وذا ياش هذا مقايدة فريق قبل كميدة دلال اوه دادك يقريها جيجيان كام عاد عن داوة waa majirto marka hadheen aan shirkada u shaqeeyaa isana xaalkii yahay ka dalala ahayd dadka raw inuu wax tusiyo marka insha Allah taala su'aashan wadi waxa igaga dhiman ogaasho iyo wax ogaalkeedii iyo waa yarka hadda su'aashu weydiinaya wuxuu rabaa labadna inuu ka helo ajir uu helo lacagna uu helo hadii shirkada lacagta ay ku siinayd waxba ahaan lahayd qodadkaad u sheegto laakiin dadkii adiga u tagay oso aruriye oo meshi keenay wako ajir wad ku heli lahayd laakiin lacagti ik laga qaada lagu siinayaa dadku xakam ma qan waxyaabo fara badan shirkadan ayadu xadii ka tiinsa shilin ka bixin waxaan dadka soo aruriyaan iyo waxa dadka la keenay kan kan kiisa la siinaa kan kiisa la siinaa kan kiisa la siinaa waso ragal marka insha Allah ta'ala mana halal tinimeynayno mana haram tinimeynayno ila ay hadda laakiin wasi ogaan doona hadii ilaahay raado adigana ajir xasanaad Allah ka siiyo كل وجعلنا قفك سن الأجر حسنات إلهي سيئة أنت قفي أتستي كن عافي ماذا إن شاء الله نعم بارك الله فيك شيخ الفاضل إلهي سبحانه وتعالى هكو بركي شيخ الفاضل ولالك أن نفو لي السلام عليكم شيخ قبر إلما آذير أنهي باوحيكو قيريوتي ودنك جرملك إلهي سبحانه وتعالى هون حريستو واحد عدد بيري إن لي يري سوماليا لو قاضيا مركا إن سوماليا لو قاضوا محيدين تك قبتا شيخنا تفضل بسم الله الرحمن الرحيم قاستا سوماليدو وحي اد ونعبيين ان دول قالا كو دنتان
waa waxyaabi ilaahay ku dabeeceeyey, haddana inay ka tagaan ma rabaan. Gaadgeerid maa lagu sheegay waqtigay ku imaaneysa. Hadhow markuu sakaraad gaaro wuxuu leeyahay xamar halaygu duugo, haddaan dhinto tuuladeeda hanala geeyo, haddaan dhinto markaa la igu duugo, ee waaba dhimatayee haddii xamar lagugu duugo iyo haddii dhulkaagi lagugu duugo meesha aada nooladii Jarmal iyo wixii lamida, maxay isdhaamaan? Waxba waxba isma dhaamaan. Qof kasta oo Yurub jooga ama waddan gaala jooga wuxuu ku leeyay ilaa intaa igu dilin, hay dhaqsa kasoo aruursahe maya. Ee mawcidka lama lihid adigeerida, waqti imaan doontana lama oga. Ka waxaa ka daran dadba waxaa laga yaaba inay xamar ku dhintaan oo ku dhow Jowhara laygu duugo. Maxaa dadku u dhibee? Jarmal diyaarad meydkaaga kasoo qaada, saddex magaalo transit ku noqota, kadib waxa lagu geeyo meeq qofka meydka ah? Waxaan filayaa wa uu ka tikid badan yahay lacagtiisa qofka xaygeeno. Marka ummadana ha dhibin, marka ugu horeysan iska soo dhawow. Taas waa qabaa. Waa kow, dhulka qofka lagu duugo wax faa'iido saas usii weyn ma keeno haduusan camal fiican samaysanin. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ama fuqahada waxay qabaan qofku inuu saddex meel dalban karo hadday suurageliso roolka xaramka ah, roolka sharafta leh: Maka, Madiina, Beyt Almaqdis, hadday suuragal u noqon karto. Laakiin dhulalkan kale waxba isma dhaamaan. Cumar ibn Khataab wuxuu dhihi jiray, ilaahayow igu arsuq shahaado fi lmadiina, madiina dhexdeeda ah. Dadku way la yaabi jireen cumar inuu banaanka u baxo uu jihaad aadana ma rabo, madiina inuu ku dhintana wuu rabaa, shahaado inuu helana wuu rabaa. Marka axaadiisyada noocaas oo kale marka la fiiriyo, dhulalkaas qofku waa dalban karaa, waa haddiisan dadku dhib ku ahayn usan markaa dhibeyni. Waa kow. Nebi Muuse calayhi salaam malkumuud baa loo soo diray, saad maqasheen, nafta kasoo qaad baa la yiri. Marbaaxu u geliyey malkumuudkii suura bani aadan ugu yimid. Nebi Muuse haddaa nin xoog lehu ahaa, marbaaxshe la yaqaan intuu ku dhufto isha banaanka uga soo bixiyey. Malkumuudkii ilaahay buu u tegey, ushii baa loo wanaajiyey. Nebi Muuse su-aalooyin weydii baa la yiri, kadibna wuxuu codsaday in hadda nafta laga qaado. Laakiin wuxuu dhahay, ilaahayow waxaad kaa baryayaa ii dhaweey Beyt Almaqdis. Marka dhulalkan sharafta leh waa gooni. Laakiin Jarmal aad ku kortay, Australiaad ku noolaan jirtay, weligaa meesha leh joogtay, markii naftu kaa baxday xamar aligii cabsalaad baa ku tukanay, ma jirto. Intaasaa maag qaawan iyo tu surwaal ugu jira iyo tu mataqaana xaalkeeda aan la sheegi karin kaa hor imaanaysay, dhulkaagii fiicnaa tag adiga markoo laga kari waayey, miidkaagu muxuu ku anfacayaa marka meesha? Ma jirto. Haddii lasoo qaado meesha lagu tuugana dhib ma laha kolley, hadiis barka dhib ku ahayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa ummadayan la dhibin, haddiiba Maka iyo Madiina iyo Beyt Almaqdis aysan markaa ahayn insha allah. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. Barakallahu fiik sheekh Fadil, ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Waxaan ku jirnaa waa barnaamijka gabagabadiisii, afar su-aal keliya ayaa hartay. Marka afartan su-aalood baan kusoo gabagabayn doonaa hadduu ilaahay idmo. Sheekhana ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekh Fadil, su-aashan waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, waxay ku saabsan tahay dhaxalka. Waa wada akhrinayaa, dabeetna waa dulmari doonaa. Sheekh Xasan iyo dhammaantiinba su-aasheeda waxa waaye, hooyaday ayaa mar dhow oo bilooyin ka hor dhimatay, ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka waxaa jiraan boosas oo hooyaday aabaheed ka dhintay oo dhaxal, yacni hooyadeed aabaheed ka dhintay oo dhaxal ah, oo abtigay gacanta ku haayo. Marka abti wuxuu dhahay waa la qaybinayaa dhaxasha. Markay hooyo wiilal ma qabto, aabahayna waa furay. Marka waxaa nahay laba gabdhood oo keliya iyo hal abti oo hooyo ku ah aabe. Marka maadaama uu abti
oo qayb ku leeyahay laakiin waxa jira dardaaran ee hooyo dardaarantay oo ay duubtay video ah hal bil ka hor inta aysan dhiman marka waxay dhahaysaa videogaas hadii ay dhimato dhaxasheeda waxa iska leh labadeeda gabdhood marka dardaarankaas wax miyuu ka bedelayaa qaybta uu abti leeyahay jazaakallahu khayran marka anis waxa uu fahmay dhalka oo awooga ala dhalaya ku hooyada qaybta ku soo aada hooyo maadaama ay ka tagtay laba gabdhood kaliya abtigii wuxuu soo galayaa rag uu noqonaya marka waxay leedahay abtiga hooyada haddee dhahdo wax mii dhexli kara labadeed gabdhood ma dhexli karnaa bay leedahay fadal sheekhana بسم الله الرحمن الرحيم لبدان قبلوت هو يدا دشاي ابتيغا هدي لي رهدو وا هويو ولال كيت سما هو يدوت ولال كيت اي ابتي اونو قنايا واكو لعقتي وحيابها لدحلا يبوسس كان اووبا كتغي waa gabdhahan awowgood gabdhahan awowgood labadan walaalaha ah aabahood waaye sax samaha maasha allah aabihii ayaga oo gabdhahan awoowo u yahay haddii uu hor dhintay labadan waa wiilkan iyo gabadhan oo ilmaha hooyii abti u kala ah ayagu dhaxal bay qaadanayaan oo aabahood ayay dhaxlayaan abtikiisiisa waa qaatay walaashiis oo gabdhahan hooyo ahna kisteeday qaadatay waa ila socotaan hooyaa dhimatay dhimashada hooyo ay dhimatay yaa dhaxlaaya caruurteedaa dhaxlaaya abti maba ku jiraba maba loo baahna inay duubto cajalad oo ay dhahdo walaalka ii dhaxli maayo walaal yuu dhaxlaa walaalayaal hadduu si kale wax ku qaadanin walaal wuxuu dhaxlaa kalaalo inay mru'un wa in kaana rajul yuurathu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukht sida ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala ama yastaftuunaka qul llahu yuftiikum fi lkalaala yastaftuunaka fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu walad hadduu qof dhintuusan owlaad lahayn ee uu leeyahay ukhti ama walaal ama gabar walaal ah gabadha haddii ay dhimato walaalkeed xoolaha dhan wuu qaadanaa wa haddaysan owlaadna lahayn waalidna aysan u joogin ukhto shaqiiq ahna iyo ay isku yihiin haddii gabadhu dhimato ee wiilku dhinto haddii ayadu dhinto asi kulliguu qaadana haddii laakiin wiilku uu dhinto nus bay ayadu qaadanaysaa macnuhu waa sidaa laba gabdhood maxay wax ku dhaxla maxay wax ku dhaxlaan fa in kunna nisaa fawqa thnatayn falahunna thuluha maa taraka saddex meelood laba meel soo maaha waa laba gabdhood iyo wixii ka badan macnuhu waa saas marka walaalka sidiisaba haddii waalid iyo owlaad ay joogaan hooyadu durjiyaa mar walba hooy intii qaadan lahayd buu ka yareeyaa faa-iido kale ma keeno halsi waxuu ku qaadan karaa marka halsi wiilkaas hooyadood la dhashay wax uu ku qaadan karaa haddii inta la qaybiya dhaxalka ay wax soo haraan ila marbaa mararka gobol kamida lacagtu aysan isku dhammaanayn ay wax ka soo harayaan hadday wax soo haraan rasuulku wuxuu dhahay meydka qofka xiga oo ugu dhow oo nin ah ha la siinayaa saas inuu wax ku qaato casab ahaan waa suuragal laakiin dhaxal ahaan inay dhahda ma i dhaxlaayo iyo maba loo baahna dhaxalkana sidiisaba ilaahay qiibiyey subxaana wa tacaala marka labadiinaan gabdhood dhaxalka qeyb baa ilaahay idin siiyey wixii laydin siiya laydin siinayaa hadday wax idinka soo haraanna abti waayo abti ishiis waa laiska leexiya sati la dhihi jiray abti khatar waa iska ilaaliya wax isaga tuura insha allah yah wabilahi tawfiiq wallahu aclam baraka allahu fiik sheekh fadil ilaahay subxaana wa tacaala ku barakey waxaan rajaynayaa inay walaashaas labadaas gabdhood ay maqleen labadan su-aalna waa isku ka raacinayaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh waxaad i weydiisaa
salaadaha waajibka markaan tukado kadib ducada aan ducaysanayo gacmaha kor muu qaadi karaa mise meel kale ayay ku soo arooreen oo markaa bis gacmaha kor loo qaado ayaa jirto marka gacmaha in kor loo qaado salaada markaa waajibka aan tukado bay weydiinaysaa gabadhan su-aasha kalena waxa weeyaan assalaamu calaykum sheekh haddii aan niyeysto inaan cumro aado oo aan ka baaqdo maxaa igu waajib ah inaan sameeyo haddaan niyeysto inaan cumro aado oo aan ka baaqdo maxaa igu waajib ah inaan niyeysto waxaan lii soo diray su-aashaan maalintii dhaweyto casharka kadib fadal sheekhana بسم الله الرحمن الرحيم ملاها سيدة قاسكة قعمها انكر لوغو تاغو سو ارورتي وحاكا بدي استسقا صلاة الرب دونكا نبي قعمها كربو اتاغي بادير حتى يبدو بياض يبطي الا كل كيلوين كيس عدان تضل اركي صلى الله عليه وسلم صلاة واجب كامركا لتوكادو واتات اركتين مساجد اخر كل لقمة دعوية سوما sajadada qaarkood lagama duceeyo oo waxay leeyihiin asalaa hiya ducaa haddaan ba duca ka baxayba hadda ayaan ducaystay markuu iska bixi karaa qofka hadduu qofka intuu iska ducaysta salaada waajibkaa kadib ilan xiliyada waxay kamid tahay ducaa mustajaabaha ah uusan gacmaha kor u taagin bacdamaan ducayn jirin aydaan dhib kuma sugna insha allahu tacaala oo aad caadi u ducaysato cumuum ahaan marka la fiiriyo ducada waxay ku haboon tahay gacmaha in kor loo taago markaad gacmaha jilbaha iska saarta markaad keliyaha qabsato ilaahayow waxa isi aad dhahdo iyo markaad gacmaha kor u taagato way kala fiican tahay soomaa ilaahayow waa ku barya ilaahu ii dambi dhaaf gacmaha kor u taaga oo khushuucaysa ilaahayow salaadiga aqbal indhaha mar walba isku qabato mar aada furto mar ilaahayow aad dhaado gacmaha kor u taagato waayo ilaahay subxaana watacaala waa xayi waa sariig badan yahay waana kariim oo waa deeqsi wuxuu ka xishoodaa addoon gacmaha kor usoo taagtay inuu eber ku celiyo subxaana watacaala inuu eber ku celiyo ilaahay waaba ka xishoonaya wacun baa lagugu soo ridaya ninka maskiinka ah ee tuugsanaya marka inta albaab uu soo istaago magaala uu yidhaahdo io kaalme adeeg alle marka la dhaho wax oga wejige wax badan ma jirto eber iska soo noqona ilaahay eber naguma soo celinaayo subxaanahu watacaala marka gacmaha kor u taagiiso uu fiican yahay iyo wanaagsan tahay addoon gacmaha kor u taagtay ilaahay eber buu kuu soo celinaya marka la leeyahay inuu gacmaha kor u taaga qofka wanaagsan marka xagga xataa sharaf ahaan tawaaduc muujin ahaan saasay ku fiicanta laakiin waa socdaa ilaahayow iyadoo inkastoo dhihi karto dhib kuma sugna haddana waad socotaa ilaahayow waxaan rabaa waxo ila maya iyo marka qofka intuu fariisto weyse qaato qiblada qaabilo qiblada usii jeesta ilaahayow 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 yidhaahdo taarikhda maxay tilmaantaa qaswatu bader ilaa camaamadu ay ka dhacdo yuu nebi gacmaha kor u taagaya id tastakiiuuna rabbakum fastajaaba lakum ka ajiibay ilaah subxaanahu watacaala marka way iska wanaagsan tahay walaalashaala ta kale cumrada haddii aada niyeysato matala guriga aad joogta waxaa iska niyeysta inaad cumro aadid way kuu suurageli waxba lagaama rabo goormey wax lagaa rabaa dharkii baad xiratay miiqaadkii baad ka xarmatay waad dhammaystiri weysay neefee lagaa rabaa dhiig inaad bixiso haddaad awood weysidna tombariya soomaysaa wa atimu lxaja walcumrata lilah u dhammaystira fa in uxsirtum haddaad dhammaystiri weysaan oo ladin xabiso fama staysara min alhadyi buu dhaha ilaahay bixiya wixii idin fudada hadyi ah neef ariya ugu yar neef geela ugu weyn waxaad awoodi karta dhiib saasay macnuhu tahay waa bishardi markaa inaad dharkiina xiratay oo cimrada aadna cimradii xiratay ood niyeysatay miiqaadka intaad tagtay inta ka horeyso waxba ma lagaa rabo waa in labadaas isku yimaadaan waa kow mid baa jirta midda jirta waxa waaye qofka cimrada xiratay ama xajka xirtay hadduu shardi ku daro ee uu socodsiin waayo ama uu xanuunsado ama askartu ay soo celiyaan ama dhib kala yimaado waxba lagama rabo
timo iska xiiranaya iska baxaya iska xalaaloobaya keliya. Waay rasuulku wuxuu yiri qofkii xajiya ama cumraysanaya oo yiraahda ilaahayow waxaan ku xalaaloobayaa makaankaad igu xabisto hadduu xajkiisii cumradiisii dhammaystirtana alxamdulilah, hadday u dhammaystiri waayaanna hadyi wax laga rabo markaa malaha. Marka shardiga ha ka tegin insha allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq, wallahu aclam. بارك الله فيك شيخ الفاضل. إلى سبحانه وتعالى كبرك يا سؤال شو جدا بيسي سؤالها ولا شو حل هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ وحوائي بلاد هاي وحاجرته قصة والنبي موسى عليه الصلاة والسلام مركي هوين إذا أو إمادي كل هذا الله يويدي أولاد إنه إسيو كذب. إلى سبحانه وتعالى ووحيه ذي النبي موسى وكيره haweenay daas awlaad agteeda uguma qorin Allah aan uguma qorin. Kadibna Allah awlaad ayuu siiyay haweenaydii. Ka bacdina Nabi Muuse uu weydiiyey Ilaahay wuxuuna ku dhahay Rabbi oo haweenaydaas awlaad agteeda uguma qorin soo ma dhihin. Kadibna Allah wuxuu ku dhahay. Ilaa dhammaadka qisada bay leedahay. Marka su-aasheeda waxa weeyaan sheekh, waxaad ii weydiisaa qisadaas qisooyinka reer Bani Israa'iil ama Israa'iiliyaadka miyaa mise qiso sugan waaye inaa ikala fahansiiso ayaan rabaa bay leedahay. Fadal sheekhana. بسم الله الرحمن الرحيم. ساعات المانتو قصوين فربضان او نوع عصا قاسا من ابن موسى ايو لغت المامي لغا الشيخ الاسرائيليات اهو يجران اما ضعيف اه او فربضان لكن مدان بقاس اهان ان شاء الله تعالى ان ندب اصوفيرينو سيان الاغول دك دقين او ان اغانو ان اسرائيليات كي كمتهاي ايو ان اي وحسوغن اي مركا يهين لابد حالات بان شاء الله ويكا سو صعدا ايد نقصيلو دون تهدي ربي ادمه. waxaan sa ku codsanayaa muxsin inuu ka dhigo su-aasha ugu horeysa subaxna soo socota hadii ilaahay raado. wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. baraka allahu fiik sheekh faadil. ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo insha allah. su-aashaasaan ka dhigi doonaa hadda su-aalihii way dhammaadeen. waxaan keliya hayaa walaal hal riyo bas iisoo dirsatay, kadibna barnaamijkeena intaas uu ku ekaan doonaa. riyadan waxay leedahay asalaamu calaykum. adiga iyo sheekhaba waan idin salaamay. riyadan ii gudbi. waxaan ku riyooday anigoo injir madaxa iga gashay gabar aan alle dartiis ku saaxiibnana ee iga gurayso. meeshana dad badan baa jooga. waxaan ka xishoonayaa dadka, gabartana waxay i dhaheysaa dhib ma leh. markaas baan hurdada kasoo kacay bay leedahay. insha allah ducada way ku xigtaa markay riyadan dhamaato insha allah. sheekh faadil, marka riyadaas keliya kadibna insha allah ducadeena ugu xigta. fadal sheekhana. bismi illahi raxmaani raxiim. haddaad ogaan lahaydeen in jirta lagu riyoodo oo timaha gashay dhammaantii waxaad jeclaan lahaydeen inaad ku riyootaan. dhammaantiin xataa wiilasha waxay jeclaan lahaayeen inay injir ayadoo gashay ku riyoodaan. gabdhaha iskaba dhaarbe qaar caadisiya injirta sideeda waxaa lagu fasiraa hanti, xoolo, lacag. yaa iska heli karaba injir? gabadhaa guratayna waxbay ka heli doontaa insha allahu tacaala. teeda kale qofka hantiilaha ah ee lacagta hela, mashhuur, dadku wuu ka caansan yahay, wuu ka dhex muuqdaa, dadkaasoo dhan maxaa meesha keenay? ka mashhuursan tahay gabadha, ka caansan tahay macnaha. inta haystaa ilaa in ugu dari doonaa ilaahay idinkii waa rajeynaynaa insha allahu tacaala. injirtu waa riyo fiican, aada bay u wanaagsan tahay. gabar baa maalin waxay tiri waxaan ku riyooday gurigeyga oo jiir soo galay dooli. risqi baa kuusoo galay baa la yiri. waa sax. dooligu meesha wuxuu yimaadaa? dooligu wuxuu yimaadaa ama jiirka markii meesha kushiinka ee cunto taataal soo maaha? guri shiid ah xalaha laga casheen, shalaha laga qabeydin, xoogsa doona dooli. marka insha allahu tacaala
gabadha u hambalyaynaynaa injirta gashay waxaa lee dalay inay banaanka kugu gasho adoo soo jeeda maahane riway ku fiican tahay insha allah muxsin saasa بارك الله فيك شيخنا الفاضل إلهي سبحانه وتعالى كبركيو برنامج كان ماشى سوكيكا عوا إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسنتك كوسارو شيخنا الفاضل وحا جرتو ولال أم عنب أم عنب هو يدد با أدو حنوسا ومركا اسبتالك كجرتا مركا ولالها دانا نكنا آمين عوني راهنو ودعاء إلهي سبحانه وتعالى كلبا ولالها سيسو قرايانو حلايهين hooyo inuu macnab hooyadeed waa sakaraad marka sheekha markuu qolku imaado inuu u duceeyo weydii inuu ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo labada daarood tii u kheyr badanba insha allah sheekh mufaadi marka ku fadal ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo bismillahi raxmaani raxiim allaha caafiyo oo mucanab hooyadeed ilahay caafimaad taama allah siiyo إله سبحانه وتعالى الله عافية إله وحي خير يمشي خير الله وافجيه رب سبحانه وتعالى وحنكو فرحنا الله نقام قلسية حقيدة إله سبحانه وتعالى انت حنوصا أردن إله عافي ما تام الله سي انت قرب يسن قرب الله كقاضة انت دبتون دبك الله كفيدة إله حقي دين تهنا وافجيه ومد دين تسلام باكو دقانت الله نقدقه علمي الله إذين فرق وحي خير وأجعشين الله إذن سي شر الشيطان الله إذن كإلالي رمان إله دين بينا هما وتضافة إله والدين تهلا وحفظ إنتي دمتنا الله ونحرستو إنت نالنا إله سبحانه وتعالى هنا وحفظه مرلبات أم عنب هو يدت إلهي عافية إله سبحانه وتعالى خير كي وناقا ميشي كجرة أساقا قرانايا إله سبحانه وتعالى هو فجي وحي خيري وناقا كجرة إن شاء الله تعالى إله عافمات كلا نجعلنا هيا إله عافمات آم الله نوصي اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون